أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد. إلهي وربي ورحمانه ذنبين يدنب والدكين داف إله دلك النو بركة إله دينت النو حوجي يا الرحمن يا الرحيم. إلهي شعب كان صومالي يدمرنا إلهي دباتده يدبك كدلقات ربيو أمن إن بدلين ربي وكابرينا عاف ما دي عمر إيرا كابرينا ربي وشرطة نجح حجاء أنت أس وأنت جود أنت قار أهالينا ربعينا عاو هل كان كل رام مايو باق وحوص عضاء ملحوينها جمهور دي فدر هلكا منه وحوص عضاء دولة دا بونتلان ما ملقولات كبونتلان مركو ورئيسة وحال مدحوينها الجمهورية دكا عطسينا عدانا الشعب كالصوماليات غاسة الشعب كنو العاصمة مقدوشة وحال مدحوينها كا عطسينا مركو ورئيسة إن كيس كا إكران مركو ورئيسة مدحوينه أو شرق السقوعة علماء الدين كالصوماليات مالك استعيدوغان خاصة علماء مقدسة كنول إيواوين هي دمان قضياشة دقنك بيش هوية دمان قضياشة دقنك محترف كهالي يقان بيرا هوية وين مدحونا شو سوق بتا وعنو من مدحونا سوعة علماء الدين الصومالية هي انت أغلق أصاحيب كه أقول تله وحي تقان أما وح قياسي كرتوين للسقوعة إسلام مركز لما دحينوه بوصو بندقة حقيقة النفطة كيسكا جبدي إكران هيد نلقوري شمال مهان وأنقمنون عميسان هاي إن النوش هاي مركزي حقيقة النفطة اللو أقادو أوي رنتو أصو بحضو ودانا مدحويني وحنكا عطينا وضياشا دقنكا iyo aqoonyahanka iyo culimada diinka mashaaciicda Soomaaliyeed ee kuwa waaweyn oo ahadiista iyo quraanka tafsiira ee caanka ah la yaqaan in isugu yeertid isla markaasna ay arkaan xogta la hayo si ay ugu qancaan oo loo sheego arkaan isla markaasna wixii kiiskaas ka dambeeyay ee arintaas fuliye ee mashruucaas fuliyana talaabo lagu qaado taas waa midas waxaan codsigeeyga waxaan filayaa inuu mudan madaxweynu ku gaari doono kula soo gaari doono sida aan filayo iyo sida aan malay jireba waayo wax badan oo sheegan ogaa in madaxweynuhu uu gaaray waxaan laga qabtay haddana tan waa codsi waxaan codsaynaa arintaas iyada ah in la soo bandhigo oo aan waxba la qarin runta aan la qarin runta halkaas isu keeno waxaan ognahay markaan saas leeyahay dad waaweyn oo maryaha ka dhici doonta uga dad waaweyn oo ceeb iyo ma taqaanaa muxuu ahay tii ugu dareen ku dhici lahayd ayaan ognah oo ayagoo qaawan suuqa socon lahaa marka mudane madaxweyne waxaan jecelnahay arrinta siyaada ah inaad dhayalsan ood codsigeed aqbashid oo asaas arrintu ku dhamaato tan labaad waxaan hambalyo u diraa dadka ku nool Puntland sida ay u adkaysteen midnimada iyo wanaagga iyo wadajirka oo ay isaga ilaalsheen inuu dagaal sokeeye ka dhaco khaasatan waxaan hambalyo leeyahay boqor burhaan oo sharci xakameeyey markii la isku dayay in wasiirkii laga cesho garowe oo nimankii aaran jaan ahaa isku dayeen inay ka celiyaan magaalada garowe waxaan aada iyo aada u mataqaanaa u mahadcelinayaa boqor burhaan sidii uu dhexda ugu istaagay oo ugu dadaalay inaan dagaal iyo isku dhac uusan u iman waxaan rabnaa inay taas noqoto mid lagu daydo odayaasha waxgaradka ah waa kuwa dalkooda iyo deegaankooda ka badbaadiya colaad sokey iyo dagaal sokey waxaan leeyahay odayaasha xamar joogow ku dayda boqor burhaan
boqol burhaan shalay dhexda ugu xirtay inaan dagaal ka dhicin meeshaas. Kuwa naga meeshan joogana waxaa waaye colaadii ka shaqeeyeen iyo dagaalka. Marka boqol burhaanna waa odayaasha nabadoonnada, xaad iyo waxa la midna odaya sheegahay, nabadoonay sheegahay, magaca nabadoonay sheegahayana ogaada. Marka waa kaaf iyo kala dheeri, kaaf iyo kala dheeri waay. Inuu xaadna nabadoon sheegto iyo kuwa la mid aho dagaalka warihaaya oo afar xamara laga qaxa, waa laga guuraa, xamar dagaala ka dhaca, madaafiicay dhacayso, iyo odayaanta meel laisugu keena, farmaajo waa mariixaan. Farmaajo ee sheeganaya odayaal nabadoon ah, samadoonna sheeganaya, inintu hool soo galaan khudbadoodu ay noqoto farmaajo waa mariixaan noqoto, iyo boqor burhaanba magac odayay wadaagaan ogaada Soomaaliye, iyo boqor burhaanba magac odayay wadaagaan. Boqor burhaan shalay hadduusan dhexda xiro lahayn Puntland dagaala ka dhici lahaa, waana midnimadaasaa burbur laheyd. Maxaa loo baahan yahay in lagu daydo waddadii boqor burhaan? ilaahay caafimaad iyo cimri ha siiyo insha allahu tacaala. Anna waxaan rabaa inaan mar uu soo booqdo dhulkaasoo nabada, boqor burhaanna aan u tago magaalada Qardho aan soo arko, boqorkana aan soo salaamo insha allahu tacaala. Waa rajeyna. Marka kuwa noo joogana meeshaana waxay rabaan colaad iyo deegaankooda burburiyaan iyo guryahooda burburiyaan. Ya guryaha hadda kahor waxaa laga sheegayay nin odayaha wuxuu yidhi xamar hadduu dagaal ka dhaco 1,000 wiil ku dhimanaysa markay u yaraato, ama 2,000 wiil. 2,000 wiil ee ku dhimanaysa xamar asaga ma dhalin ogaada, asagu ilmihiisa bannaankii u jiraan. Hontida burburaysa iyo guryaha dumaaya iyo dadka barakacaya, laakiin sicir bararka iyo rafaad iyo lacag xumada iyo shaqal la'aanta iyo dhibka iyo ciriiriga dhaqaale ee lagu jira wax laga sheeki karo maaha. saas darteed marka waxaan leeyahay, marka waxay intaas ku faracdeegaan waa amniga iyo nabadgelyada ay haystaan. Waa kuwana ayagoo barwaaqo haysta oo barwaaqo ku jira oo doolarkii 25 kun oo shilin u yahay, oo cambihii iyo qarihii iyo cananaaskii iyo canuunigii iyo isbaandheeskii iyo qudaartii iyo hilibkii iyo caanihiiyo litarkii caanaha uu yahay $1 meeshaan isku dhuuqaaya, ayaa waxaa laga waayay warnabad ku jooga. Asay nabad diiday, asay dagaal u durbaan tumaya. Yaa barakacaya maanta, yaa qaxaya maanta, yaa dhibaatuu saameeya maanta. Xayawaano lo'ah oo sacyaal ah, dibiyo aanaga noo jooga, dibiyaa noo jooga, dibiyo aan aqli lahayn waxaa noo jooga, waa dibiyo. Taas waa meeshaas. Waxaan rabaa inaan meeshaan aan baaq ugu diro qolyaha lacagta kasoo aruurihaya. 3 jiraan aan ka sheegay leefkaya ka sheegay, kuwa lacagta kasoo aruurihaya magaalada ku jira degmada Durban ee dalka Maraykanka, iyo Minneapolis, iyo Ingiriiska, kuwa lacagta kasoo aruurihaya. Alxamdulilah, shukri, maanta horumaraa la gaaray. Waxaana loo soo gudbiyey magacyadeenni iyo listooyinkeenni. Nin waliba safaaraddiisa ayaa meeshan ka furan, gacantaa laga saaray. Ha ogaadaan maalmaha soo socda in tallaabo sharci laga qaadi doono. Lacagaha ay soo direen oo ay bannaanbaxida iyo belada iyo dagaalkii colaadda ku abaabulayaan dowladaha ay joogaan waa ka warqabaan. Liiskooda waa la soo gudbiyey. Alxamdulilah, shukri. Waxaan u mahadcelinayaa Soomaalida xalaasha ah ee mar kasta dowladdooda iyo dadkooda iyo dadka samaha jecel la shaqeeya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo gudbisaan in allaale inta nabaddarrada iyo fidnada ka shaqeysa ee Soomaaliya iyo ka degleeda ee dhaqaalaha ku bixiya kuwa qabaailka u shiraya lacagta iska aruurihaya. Waxaan idinka codsanaynaa, liisadii horena waa soo gudbiseen, waa helnay, inaad kuwa dambe shiri doona iyo kuwa dambe lacagaha soo diri doona iyo xawaaladaha ay kasoo diri lacagaha kasoo diraan inaad na soo gaarsiisaan shaqadeeda dowladda qabsanaysa. Intaas ayaan idinka codsanayaa. Waa mahadsantihiin dadka dibadaha jooga ee wanaagsan ee Soomaalinimada iyo midnimada iyo wanaagga jecelna, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waa idin salaamaynaa. Ilaahay khayr iyo barakadiisii, waxa loo shaqeeyaha waa dalka,
waxa loo shaqeeyaa waa diinta, waxa loo shaqeeyaa waa wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Kenya maanta waxay caddaysatay inay dagaal ay tahay. Waad arkayseen madaxweynihii Kenya Uhuru Kenyatta inuu yimid magaalada Lamu oo ciidan ku soo guraayo, annagana xayawaanadana noo jooga dowladoodii iyo ciidankooda lugaha ku dhegan ayaa noo jooga. Meeshii aan kala joogno arka, meeshii aan kala joogno shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, midnimo iyo wadajir insha allahu tacaala. Xaqana guulaysan doona, xaqana waa soo bixi doonaa insha allahu tacaala. Xaqa waa kii soo baxo bannaankii maada, xaq ma qarsoomo, ha la ogaada taas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan ha la sheergareeyo codsi waxaa ah inaad igu sameysaan inaad sheergareysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaan wanaagsan iyo guul.